قدوميها قبل كابلات ديرها ندوقة مقالة مقدشو مدن عمر محمود محمد عمر فليش يكو حقيقة الندي سي حقيقة قود قبل كابلادير علماء الدين أغاسي ميال قدوميال دك مو يهلا يا مانتا حرونتا أقل كدولده هو سي حمر كاقب قلي حز دعاء أولوسم يشو هددي كوشي هيدا مصيبة دي أفري لواتنكي تشولاي لابد كون سقالي طبنك كدع دي حرونتا أقل كدولده هو سي حمر قدومي قبل كبرادي راهنا دوقي مقالة مقدشو الله أولا حريستي مرحوم إنجينير عبد الرحمن عمر عثمان إنجينير يريسو أغاسميال لتليالي قدوميال دقمو مناسبة حسك يدعا ذا يال لغي جيدي خد بضي سوق جرو وعد الدينية إزبرارو جن تاريخ حسوسات يدعا يدو قدام بنتين هل كاسي خد بضي كجيديين مضاح دي كولنغ كسوقيب كشي قدوميها قبل كبرادي راهنا دوقي مقالة مقدشو مدن عمر محمود محمد عمر فليش يا شيخ إن حسكن ونقن دونه مت سند والبل حس دونه سلو إن يشو هددي كشي ده حرنت أقل كدولة ده وصي حمر أفر لو عتنك جولاي لبض كون سجالي تبانك يجو أبول شدو ده ذيك سنة يا ولو على سهيا أنت هاد النول أيان للدين الجودة بتاعي هاي نفتنا الله دافسنا يا هدي فرصة الله له وحكليا وعندي لها oo hinta aan ku bedelno adayg aan ilaahay tala saarno adawgeenana aan meel uga soo wada jeesano kuwa badan oo ama mas'uuliyiin ah ama shacab ah ama ganacsada ah ayaa maalo walba la handada oo la baada oo waliba ayagoo baqanaya oo aan raali ka ahayn ay suuragal tahay in waxyaabo kale oo aysan jeclaysan in loo diro la yiraahdo fuliya marka dhibaatadaas waa dhibaato dalkeena ka jirta una baahan in loo midoobo biidnillaahi alkariim waxaan rabaa madaxda amniga qaabishan inaan si gaar ah ugu mahadceliyo oo maalin iyo habeenba u taagan badbaadada ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shaqaalaha gobolka Banaadir maraba inaan hadalka ku dheeraado marxuumintaas Allah u naxariisto samari iimaan Allah naga siiyo ehelada si kooban ayaan ayagana u soo arki doonaa haddii aan leedmo dadkii dhaawacyadan wax ka soo gaareen ee hadda nool waa gudoomiye Zainab iyo waxa ugu daran iyo Gaboose agaasima Gaboose agaasima Gaboose wuxuu ku socdaa wheelchair ama gaariga curyaaminta saaka ayaan halkan ku qaabilnay asaga marka ma aqaan hadda inuu joogo laakiin haduu iman karo inuu yimaado waa ku ballanay marka dadka ku naafoobayna intii karankeena aan caawino aniguna intaan xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa inaan caawiyo oo garabkooda aan istaago biidnillaahi alkariim wixii aan qaban karnayna waa qabanay wixii noo dhimana diyaar ayaan u nahay inaan qabano ehelada sanadkan kii ka horreeyay waa la fariisanay culaysyadooda duruufooda way noo sheegeen wixii aan ka qaban karnayna waa u qabanay haddana diyaar ayaan u nahay sidaas oo kale waxaan rabaa marka inaan halkaas ku soo gabagabeeyo aan u akhrino faatixada oo khatim ah marxuumintaas in ilaahay u naxariisto annagana qalbi wanaagsan isku duubni amni iyo dowladnimo in ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu baaqi yeelo wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gabagabada munaasabadda xuska iyo ducada kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ehelada shahaadadii isagoona mid mid u xal wareystay maadaama maamulka gobolka Banaadir uu si gooni ah ugu warhayo ehelada shahaadada Ibrahim Xaaji Yusuf warbaahinta gobolka Banaadir magaalada Muqdisho marka la magacaabay laakiin aanan wali xafiiska fariisin xafiiska aanan soo fariisan dadaal la qabtay marka la wareystay waxaa la ii sheegay aniga inay aniga isku kaya qarxiyaan inay ayagana ku qornaayeen
sidaas inay sheegeen markii la wareystay. Anigu dadka wareystay ka mid ma ahayn, laakiin warka la ii sheegay sidaas uu. Kasi dib dad kale la sii qabtay, qabashadaas yaa u dhiman, yaa la soo dhammaystiray kiiskooda, xaggay wax marayaan, hay-adaha baarista iyo hay-adaha garsoorka ayaanu daynay. Wixii xog ay nala wadaagaan ama ayna soo weydiiyaanna waan uga jawaabnaa, laakiin waa ku ixtiraamnaa shaqadooda, waana aaminsannahay inay meel uga soo hari doonaan cid kasta oo dhagar qabe ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkan waxaa laayay cadow, cadowguna ma aha cadow sheeke iska dhammaatay ah, waa cadow weli dadka sii laynaya. Waxaa la sheegaa qofka isqarxiyey aniga ma garanayn, laakiin inuu ka mid ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir, maxaa yeelay xagga dhismaha maamulka waxaa u sarreeya guddoomiyaha, ku-xigeennada, xogeeyaha guud, agaasimayaasha. Guddoomiyaha iyo ku-xigeennada iyo xogeeyaha guud waxaa la yidhaahdaa guddoonka sare, waxa ku xiga u agaasimayaasha waay. Marka agaasimayaasha qof ka mid ah isqarxiya, saasaa la ii sheegay aniga. Waxaan ku dadaalnay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Intaa kadib waxaan ku dadaalnay inta nool sidaan u caymi lahayn. Tallaabo aan qaadayna waxaa ka mid ah dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir in dib loo diiwaan geliyo, fitin lagu sameeyo, yacni macluumaadkiisa oo dhan fara laga qaado, la baaro, yacni ilaa hoos la soo ogaado. Isla markaas dammaanad loo sameeyo oo qofka isaga bal qofkan shaqaalaha ah mas-uulka ka ah, hadduu duub yahay, hadduu xildhibaan yahay, bal in la aqoonsado qofka. Qof madaxa ayaa dhib geysanaya ama geystay sida la sheegay, laakiin haddana qofka mas-uuloo la yaqaan lama soo sheegay. Marka si dariiqii lagu halaagsamay aragti ka duwan iyo tub ka duwan aan u helno, arrintaas ayaan samaynay. Runtii cadaadiso badan iyo diidmo badanaan kala kulannay iyo dhaleeceyn badan, laakiin waa ku adkaysanay. Maantay marka qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir macluumaadkiisa oo dhammaystiran waa la hayaa, dowladdu waa haysataa. Waxaan samaynay oo kale qalab aad sensitive u ah oo aad iyo aad u baara qofka soo gelaya gudaha ayaan soo iibinay, oo ah scan. Qofku wax yar hadduu wato ama ay beri ku dhex jirta qeylanay oo waliba laba xabo ah, haddii mid ay shaqadeeda guda weyso si midda kale ay u xaqiijiso. Idana dadaalada aan samaynay ayay ka mid tahay. Waxaa intaas sii dheer oon samaynay ciidamo buliiska aan ahayn. Buliisku waa joogaan, shaqadoodana si fiican ayay u gutaan, waa uga mahad celinayaa. Ciidamo nabad sugida oo dadka ku dhex daran oo xafiis walba ku qoran ama qayb walba ku qoranna waa samaynay, oo ama ka shaqeeya gudaha ama ka shaqeeya xarunta bannaankeeda oo in koobanu ay garanayso oo aan laga garanayn bulshada inteeda kale. Runtii faa'iido badan ayaa laga gaaray,
نگار قبایل بدن ای قبتن عیدم داس ایگو اسکارشن ایا نبتوجود دیه بلوس